بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مركب كوباد الله يبقى مهدله. مركب لبعض مقعي وحليرة عبد أهدن وحانا هاي وضي كمد وضي هاشا كونور قبل كان أوهايو رونتي وحان ربا مركب كوباد إنان كتا عسيهيو أرين تكدع دي مقال دالله سعانوت وسعوتي مدد دير وقدام بنتينا سبب طيب نماشو إيا داوة آد وبدن آد إيا آد بان غوحونا أرين تاوة كتا عسيهينا إنتو كدما تا إلايا ونا حريستو إنتو كداوة عانتان إلايا وبغدهيو إنتا هانتدو دي يدقان كو دي كبرك عدي إنتا كبر برينا إلهي سمري إيمانا كسيو هاو واح قير قبا هاو بدلو إنتا كدب أنا باقي يقول حكساب سيئة الله واحد رموت مدوحة وي داد كدقان ديقا مداس إساسي واداد صومال لماذا أصور لنتي داد كصومال لأن أبال كولي إن مدد دير يوحي أتاقنا إن صومال لماذا وحانا أهم السنة هاي إنا السبب وآهين داد كصومال إنا حرا هادان ما دابا أرنتاس أي كود سنتين مركة إنا أرنتاس فكتم النقدان ولقول لباتيو لقول لايو حق ما يلاهين أدوان وحن هاي إنا أرنتاس كود عضوان كحن هاي بقول كيو بقول بان كحن هاي معاملكا سومالي لان وهقامية مصبحي داد كريه سومالي لان لما هاللايو معاملكا وهقامية مصبحي وحانكو عان بارينينا تلابوينك إسدباتشوكا وهي قاضيين مدودة دير way ku xasuuqayaan dadka shacabka oo nabada jecel deegaamadooda degan oo daris wanaaga iyo qaraabada iyo ehelnimada ku nool waxaan saaka dhageystay nin oday ah oo la yiri wasiirka arrimaha gudaha ahmed kaahin iyo maxamed kaahin wax la yiraahdo ma aqaan ninkaas anuu muddo hore waan maqli jiray saraakiish hore oo ciidamadu ahaan jiraan u maleynaya midduna wuxuu ka tirsanaa maamulka Soomaaliland qaabku u hadlayay المال الحجرادة حتى أم هذلان عيارك الحجرادة هذا الكيسو واس خلاف سنية داد دقن وواقو أبري ينتوير ري يهدان وحولي يأيغ عن صور وانا صيب درو داد كان نوع عاسا داد كأيهو قامنا ايان ولدقي سنة وداد كفير سنة ايو وداد مصيبة كل عضيوة وحيابا نوع عاسا وحلو تلقادن كرمان داد كديغان كاسونا وحيابا نوع عاسا سي وهرتقان oo dadka noocaas isu dhaafiyaan way yaqaanaan dhaqan bay u leeyeen inta ka dib dawladda Soomaaliya masuuliyad ba ka saaran dadkan waxa lagu leenay waa calanka iyo ciidda hoostooda waa waxa ay difaacayaan waa calankii jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxa u dhaartay dad aad u badan oo ugu sareeyo madaxweyne Xasan Sheekh ilaa iyo hadda baaq iyo gurmad iyo dhaqdhaqaa ku wajahan arintaas lama hayo sababta ma naqaan cidda uu maganta ugu yahay oo ka sugayana ma naqaan ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka sidoo kale Xamse Cabdi Bare 4.5 waay dawladda Soomaaliya gobolladaas uu matala asaga laftiisa dhaqdhaqaaqiisa ma maqalo ma aragno waa ka xunahay inuu noocaas u dhaqmo waa ka xunahay dadkaas in laga aamuso nasiib darro waay ugu dambeynta waxaan rabaa dhammaan maamul goboleedyada dawladda hoostaga dawladda federaalka arintan inay ka aamusaan maaha waa inay ka hadlaan waa inay ka jawaabaan waa inay ka gurmadaan waa inay ka tacsiyeeyaan waa inay wixii ay tagay xataa ducadu waa hiil waay xataa inay ka hadlaan cambaareeyaan weerarada isdaba jooga oo saaka subaxii ilaa iyo intaasoo bilood la wado ugu dambeyn saaka wixii dhacay caawana aan filayna inay dhacayaan madaafiicda lagu garaacayo dadka shacabka ciyaalada hururda oo 7-7 loo leenayo waxa waay waa masiibo qara waay wax la aqbali kara maahan ugu dambeynta waxaan rabaa dadka deegaankaas inaan dhaho isku tiirsanaada gacmaha isqabsada sharaftiina iyo cirdigiina ininka mas-uulka ah haddaad midaysantihiin ma u maleyna waxaas inay ku dhici karaan xaq uma lihidin inay dhibtaasu in saameyso intaa in ka badan baad mudaydeen laakiin ma muuqato isku tashada in leenahay waynu ducaynaynaa waynu garab taagannahay waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga dhammaan hay'adaha caalamiga oo deeq bixiyaasha iyo kuwa localka oo gudaha Soomaaliya ka howlgalaba maanta waa maalintii la inii baahnaa waay waana arrinta ka gurmataan dhaawacyadaas gaarsiisan caawimaad degdeg ah dadka barakacay oo magaalada dusheeda dhooban waa in loo gurmado sidii la isugu gurman jiray waxaa isleeyahay Soomaalinimadii waxay ku adeeyay waa gurmadka in la isugu gurmado markii masiibooyinku dhacaan ay dhacaan daadadku abaaruhu dhacaan dabku dhaco
waxaan la yiraahdo duufaanuhu dhacaan intaasoo dhan baa markii la isu gurmado waay waana meelahan isleeyahay Soomaalnimad baa ku hadhay dadkana waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsaha badan arintaa inay uga gurmadaan jaaliyadaha sidoo kale aan anagu ku jirno dadka reelaas aanood waxaan leenahay ilaahay inii saalo arrimaha inuu ku foogan oo dhibta badan inunkuna ininka leena ka rabaa midnimadiina iyo sharaftiina waxaan aaminsanahay ugu dambeyn geed baa wuxuu yiri baa la yiri gudunay gabalkayba kugu daabanay imaada goyseen caawa qaar inanka ka mid haddayna garab taagnayn ninka axmaqa oo sidii looga tasaa ku hadlayay wallaahi inayna saas u dhacdeen ninka dhahaya inta weeraray oo madaafiicda ku garaacay dadka rayidka haddana waa nala soo weeraray inay noo yimaadaan bay ahayd inay nala tashadaan bay ahayd wuxuu ka yimid meesha la yiraahdo hargeysuu ka yimid iyo berbere dadba wuxuu rabaa inuu ku maamulo meelaha ayagu ku dhasheen oo deganaayeen weliba baryaaya muddo dheer dhahayo raayaal uu naga taga dhiiggiina ma rabno ilaahay ka cabsada dhulkanagan dad soomaalida dhulka waa kala leeyah waana wada leeyihiin waxay ku wada leeyihiin inay si fican u wada isticmaalaan waxay ku kala leeyihiin inay kala deganaadaan hadday isfahmi waayaanna ay xuduuddooda kala joogaan marka inuu yidhaahdo nalamay hadlin garaadyadan la hadalnay guddiga 33-aan la hadalay way naga dhaga adeegeen wayna sowr waa edab darro waay axmaqaasoo kale iska celiya u diyaar garooba ininkana gacmaha isqabsada waa mahadsantiin.